waxaa gaad wadayaal markan waxa dhinacayga taagan macallinka kooxda Comsed Ibrahim ugu horeentii ku soo dhawsay halkay BTV marka ugu horeysa waa dhawahay Sahal Cable-na oo mahadcelinaya sida wanaagsan oo sharaf leh oo arrimaha bulshada uga qayb qaadato waana dhawahay 100% ka waran balgalabta dareenkaaga kooxdaadii waxay garoonka kala galbadeen guul ku faraxsanahay runtii galabta waa galab aad Comsed iyo dhammaan taageeraha ugu weyn waayo waa gamka afraad oo aan badinno 12 dhibcood kaalintii koowaadna ku soo baxnay marka koowaad ilaahay baa mahadcelinaya runtii annagoo sharaf iyo karaamo leh meeshaas runtii waana dhaawacnayn ka baxnay insha allah waana ku faraxsanahay waana waxaan raadinaynaa waana u diyaarsanahay insha allah ilaa finaalka inaan socono haddii ilaahay iraado ma ogtahay macmiileen bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guuleysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank Barafo si fudud oo dib yar uga dhex gooso tigid shirkadaha socdaalka ee gobolada dalka hadii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka ku qor oo ku baad magaca Barafo la soo deg oo ku shubo mobilkaaga wixii caawimo ah fadlan soo wac 2 ever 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 ama qaybta offline-ka xidig 2000 afargeys